One, two, three. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد مانتا أو تاريخ التهاي أبريل 2 2023 وحن جونا شكبي داون تاون وحن فرنا روكسون ريستورانتي وانا مقايد ميريترينيان فورا مقايد دون أول هولكا وحن نغو تلقلنا دمان كومونيتيكا سوماليات يه كومونيتي ده كلابا إنا يكسو دوادان وحن ربنا إمام كينا يو معلن كينا إنو آياد القرآن إنو آخريو first then we'll call our Mayor Matt Shakobi and then Consul Mandulane and we have Professor Sadiq and أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضا فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم صدق الله العظيم لا القرآن كان نقول أنفعه I want to call our Mayor Shakopee Mr. Matt, welcome My name is Matt Lehman, Mayor of Shakopee It's an honor to be here with you folks today. With us, we have Council Member Jim Delaney, Shakopee City Council. We appreciate you inviting us to this event. Glad to have you here in Shakopee. Hope you're very successful. And welcome. Jim Delaney, I'm one of the City Council members here in Shakopee. It's great to see open another business up. It's great to see our downtown is growing. We love having new businesses, diverse restaurants. I think this is be very successful for you. Thank you for inviting. Thank you. You have a professor Sadiq. Okay, assalamu alaikum. Khiyarta soo dhawaada ruksan waxaan filaynaa inay noqon doonto ruktiis samaan doonta. Ruk hadii la yiraahdo waxa weeye waa xarun weeye. maqaaxada ka balaaran tahay dabcan waa deegaan waa meel lagu sheekeyso meel lagu shaacabo meel isugu yimaado waa meel dhac karta in tala lagu kala qaato cunto iyo shaah lagu yimaado la isku ballamiyo waxyaabo badan bay wadaagtaa marka ku soo dhawaada waad mahadsantihiin walaalkay axmed siyaad uu ku mahadsanyahay khiyaarta kale hawsha la wada waxa weeyaan ganacsigu barka badan yahayo kaliya qofka sameeyo uma noqonayo dadko dhan baa ka faa'iideysanaya qof wax ka cuna iyo qof lagu ballamiyo iyo qof ka shaqeeya waxyaabo badan buu kulansadaa ganacsigu marka aad bay u mahadsan yihiin soo dhawaada All right, thank you very much. Also, I want to call Horan. Horan, welcome. Assalamu alaikum everyone. Run ahaanti aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato kana qayb soo gala maanta furitaanka ruksan waa meel loo baahan yahay Shakopee waa magaalo yar saan ognahay waa magaalada aan maaragta hadda kusoo badanayno marka inaan meelo badan oo business ka horumarino waxa u baahanahay aad iyo aad ugu soo dhaweynaya boogo iyo rest of the team All right, thank you very much. And then we have here Mulda, Minnesota Uber Lyft organization. It's one in Shakopee. We have a large community drivers, Uber and Lyft. And here is the community and one member. Welcome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dhamaan wa salaam aya. Waan u mahadcelinayaa muqaaxida cusub oo meeshan laga furay runtii. ilaahay mid barakeysan oo lagu baraaro ha ka dhigo marka koobaad akhyaarta noo furay iyo maaragtay sida dadka ay ugu soo dhaweeyeen galabta dhammaan waa lagu mahadsanyahay aad bay ugu mahadsan yihiin waxaan ka socdaa ururka Mulda Uber and Lyft Association soo dhammaanteen waxaan ka rabnaa ururkaas in la taageero insha Allah muqaaxidana lagu soo dhawaado aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin xuquuq badan baa naga maqan haddaan ururkaan nahay darawaliinta Uber iyo Lyft u shaqeysa umad badan oo Soomaali iyo cadaan iyo dad badan baa u shaqeeya waxaan rabnaa in dhamaantii nala taageero nala imaado
talooyinna la siiyo insha Allah aad baad u mahadsantiin dhamaantii salaam alaykum thank you very much it's a time to cut 1 2 3 بسم الله الرحمن الرحيم ما انت فرحه وين بينو تهي مخايدي لباد ومخايد وينه واب سكيل مخايدها مقت قارنا واسكا مخايد قارنا واب سكيل سو ان لغا فرو او جراند اوبننج كده ان كسو قيب غلنا او ولالكن يا ويلكان ابتو واه عبد زياد او فرو وان كفرحسناي وها جوغا ماير كان لو جوغا ماد ليمان احمد زياد او اونر كيا iyo Mr. Donley and Sultan Abdulrahman iyo akhyaartii oo dhan aad baan ugu faraxsanahay in wax shaqo abuur boo sameeyaysa this is going to create a job for the youth and this is what we need and mayor yes sir and how do you see today Well, as I said earlier, thanks for inviting us. Wonderful to be here. I hope you're very successful. Welcome to Shakti, and I look forward to seeing how you do. Yep, yeah. The city of Shakti, it will generate more tax. More business come here, we're going to attract. And that's what we want. We want a business to thrive, right? Well, it gives a consumer... Yep. Choices. Absolutely. So they can usually they used to go and commute and travel to Minneapolis, St. Paul, or Burnsville. Now we have everything we need here, and also there will be grocery store, and also the cross street there is a department store for the men's shoes, men's clothing. Let's talk about what this menu is. Mediterranean, correct? Yes. Mediterranean. Mediterranean yep. menu. Mediterranean food and East African. You know, they can get a blend of, even pizza is available. runtii waxa farxad noo ah oo maad aan ka furnay oo joogna furitaanka maxaayada rugsan ee laga furay magaalada Shakopee waxay farxad u tahay dhamaan community ee ku nool magaalada ee xaafadda Shakopee iyo nawaaxigeeda Eden Prairie Chaska Chanhansen iyo dhamaan ilaa Bloomington farxad ay noo tahay inaga inaan ka soo qayb galo waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dadka furay maxaayadani waxay ku soo kordhiyeen magaalada waxay soo kordhiyeen camirad iyo wanaag dad badanna waxa way ka faa'iideysan doonaan in badan oo u travel gareen jirtay inay Minneapolis iyo meel ka fog cunto waadaan maanta waxay fursad u tahay inay meel ay ku kulmaan ku shaheeyaan ku kaftamaan ay aroosada ay ku qabsadaan ay helaan annagana farxad baynoo tahay inaan ka soo qayb galno furitaankeedii iyadoo tahay maalin barakeysan oo rabadaana waan u hambalyeynaa wiyeesha waxaan leeyahay insha Allah tacaala wax badan oo kale oo qaban kartaan community-ga Soomaaliyeed oo xusinaysa si ugu weynaadeen ay matroog oo dhan u qabsadeen meel kasta ay ula wareegeen farxaddaasan rabnay in la wareegno wadna hasantiin inaan u mahadceliyo dhammaan ikhtiyaartii sharafta leh ee kasoo qayb galshay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan walaalaha kasoo qayb galay Mayerka Matt waxaa jooga Councilman Duulane and then Bofsorinta Huda dhammaan Molda iyo dhammaan marti sharafta kale Shakopee aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan joognaa xilligii afurka hal afur insha Allah kusoo dhawaada Ruxan is open officially thank you very much